Somaliland oo ku hawlan xasilinta gobolka Sool iyo soo xidhida xuduuda ay la wadaagto wadanka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geynaysa jiida gobolka Sool halkani oo ay labadii bilood ee ugu dambeysay ka taagneyd qalalaase siyaasadeed oo ay ka alooseen gacmo kala duwan sida oo kalena ujeedooyin kala gaar ah madaxweyne Muuse Bixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhinaca kalena bariga gobolka Sool ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay waxana ay sheegeen inaanay ka mid ahayn Somaliland hase yeeshee maxay ka bedeli kartaa diidmadoodu xayndaabka Somaliland oo ay ku jiraan maxaa ka jira wararka sida weyn baraha bulshada loogu faafiyay ee sheegaya ciidanka qaranka inuu ka yaraaday intii laga filayay warbixinteenna ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi ciidamadii ugu badnaa ayaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland u daabulaysaa jiida gobolka Sool taasi oo ay uga gol leedahay inay xasiliyaan magaalada aan deganayn ilaa sacaanood labadii bilood ee ugu dambeysay iyo inay soo xidhaan seerimada ay la wadaagto Somaliland Soomaaliya ilo wareediyo xuquuqaale ayaa sheegaya in 5,000 oo askari oo si gaar ah u tababaran kuwaasi oo ka tirsan kamaandowska Somaliland la geeyay maalmihii ugu dambeysay waxana isu bedelay huwanta maalmihii ugu dambeysay halkan ku soo durduraysay guutooyin si gaar ah u tababaran kuwaasi oo loo habeeyay in xaaladan oo kale soo gabagabeeyaan laga bilaabo magaalada Oog oo ciidanka Somaliland oo ah saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay wadanka ilaa iyo Gooja Cadde ayaa waxay istabeeyaan guutooyin kala duwan kuwaasi oo si gaar ah u tababaran waxana ay isku bedelayaan xiisadda halkan ka taagneyd soo afjaritaankeedii iyadoo ay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland kordhinayso ciidankan ayaa waxa uu dhamaystiray saanadii militariga ee uu ku xallin lahaa xaaladda halkan ka taagan iyo sidoo kale khimradu u leeyahay taasi oo uu kaga guuleysanayo cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeda waxa intaasi dheer diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo taageeraya iyo saraakiil khimrad sare leh iyaduna oo u sancaan iska horimaadyada iyo duulaanada kuwaasi oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Bixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya hase yeeshee waxa uu sheegay ka aamuska xaaladda laascaanood iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wadanka Soomaaliya oo halkaasi ka hawlgelaya inaanay garahayn madaxweyne Bixi ayaa yiri gacanna inay Soomaaliya ku salaanto Somaliland gacanta kalena ku burburiso maaha waxaanu ka yeelayn dhinaca kale waxa ergeygaasi aad uga xumaaday garaadada bariga Sool iyo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo labaduba ka hadlay garaadada ayaa sheegay inay SSC yihiin hase yeeshee aanay Somaliland ka mid ahayn arrintaasi oo aan Soomaaliya iyo sidoo kale caalamkaba suurtagal ka ahayn maadaama oo gobolka Sool uu ku yaalo xayndaabka Somaliland ciidanka qaranka oo warar waxba kama jiraan muddooyinkii ugu dambeysay laga faafinayay ayaa waxa ay noqdeen kuwa shacabka Somaliland lagu warwargelinayo waxana uu la soo baxay awood cusub oo uu shacabkiisa kalsooni ku siinayo sidoo kalena ku tusaayo inuu difaaci karayo wadanka iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay iminka joogaan jiida gobolka Sool ciidamo kalena ay ku jiraan tababar sidoo kale kuwa kalena ay kayd u yihiin xaaladaha degdegga ah ee yimaada waxana Somaliland u tababarshaysanaysaa sidii ay u soo xidhi lahayd xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto inta aanay gacanta ku hayn ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك أبكى دهبشيل سيات سفودو لعجو قدرتو مركا أدلا سودك تو أبليكيشن كدهبشيل أدلا عكا ديرايسو استعمال كور كخدمة لأنت تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وقور ريا أدلا عك ديرايسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهبشيل هول فضايديها جمالية ديت.